قار كميدا مسؤولين ده حكومة ده سومالي لان يسيدو غالا حسب الحاكم كولمية ايام ما انت قالي دقمة ده دير السلام ومقالة ده هرقسة كاقا بيغان وقوي وفتي قنبالا ران ياسيد ديران لغو سودوي دقمة ده دير السلام وجيدة سفر كان ايام حميدا مسؤولين ده حكومة ده يسيدو غالا كولمية اي كي قيب قال ايام حفلة ده دير دقلين ده قادشة ده كارك عضاين ته وكبر عمي ده دقمة ده دير السلام حفلة ده ايام حميدا يردوس قبط وحانا وغناك سيكا هذي مسؤولين ده قرب كهوين كي حسب كولمية وقا بسند دقمة داني دار السلام يقولون سؤال ويفتقان بلارنا سوى بغضي وحانا أرقى صفر موضنا شعب خود أخذ دقمة داني دار السلام وحانا يرادنا فنتي دقمة داني ودقمة حسبك كل مية يساقى معارضة كمقوني سي حسبك ووادودي يم ملقه أوقي بس سي حسبك كل مية محلنا بلارن وشيدنا يا حفلة دانا نقصها كلية وحنا قلقبطي معريها بيها waxaan leenahay jir oo joog oo ilaahay ha ku taayo sabab nolosha qabtay waxa ayaguna halkaas ka hadlay gaasmaha guud ee wasaaradda boosa iyo isgaarsiinta Soomaaliland Faisal Cali Sheekh iyo Mariyo hore wakaaladda biyaha Hargeysa oo kamid ah odayaasha degmada Dheer Salaam Ahmed Cali Dable iyaguna ka sheekay faa'iidada uu leeyahay kaarka codayntu waxaana hadaloodii kamid ah waxa laga yaabaa 5 sano ama ka badan in aanu qofku fursad yeelan laakiin fursad maalinta uu codkiisa bixinayo oo kaliya ayuu leeyahay fursadna wuxuu ku heli karaa inuu kaarkii cod bixinta maanta sidii open ka ahayd ee free ga ahayd maaha kaar baa la qaadanayaa kaarkaasi maaha oo kaliya madaxtooyada waa kii golaha deegaanka aynu ku ciil bixi lahayn waa kii baarlamaanka ee ay deegaan ahaan ku ciil bixi lahayn waa kii madaxtooyada aynu deegaan ahaan ku ciil bixi lahayn saddexduba waxay ku xidhan yihiin kaarka maanta aynu qaadanayna sabtida bilaabmaya qof aan kaar sidani xusbina waxba tari maayo degmadana waxba tari maayo Dar es Salaam ee waxaan isku ognahay beertaydan daayeerka ka cishanaya oo kaarka loo qaadan waaya oo doorashada loo geli waaya waxaan idin leeyahay kaarka qaata waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Cadare iyo sidoo kale gudoomiye gobolka Morodo Jeex ee xisbiga kulmiye Maxamed Iid Dhimbeel waxaana ay faran shacabka degmada ay ku dhaqeen dhamaanba qaataan kaarka codaynta si ay ugu codayaan cidda ay dooranayaan waxaana yiraahdeen kaarka waxaad qaadan kartaa oo kaarka markaad qaadato waa qof u yiri cidda doonaysa baad qof u yiri cidda doonaysa baad tahay soo ma doonaynaa inuu Muuse soo baxo ma doonaynaa hortu ma doonaynaa inuu soo baxo Muuse waxaynu ugu heli karnaa kaarka aan qaadan tahay waad haysataa taa dadka intii qaatay hadii aanaynu kaarkii ku bedelanin dad badan baa haysto miyiga jooga ama banaanka jooga oo mooday inay diiwaangelintii sameeyeen dabeetaa maanta diiwaangelinta dhacdo ee la foodayo iman doona warqadaasi shaqeyn mayso waxay shaqeyn doontaa waxay shaqeyn doontaa sabtida marka laga bilaabo komishanka wuxuu bilaabayaa degmooyinka goobaha weyn oo keenaya way ka fududahay sidii hore tii hore waxay ahayd maalinta dhan kuiba taagnaanaysay waqtiga dheeraa kombuyuutar baa la isticmaalayay layr buu baahnaa mar buu layr ku tagayay maanta way ka fududahay hal daqiiqo buu qofku qaadanayaa hal daqiiqo gabadhii waxa halkaas ka hadlay xafladani soo afmeeray maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarado ah shaqsi ku suntay wax qabad ayaa fariimo isxambaarsan u diray dadka ku dhaqan degmadani Dar es Salaam isagoona kula dardaarmay dhamaanba inay qaataan kaarka codaynta ay u codayaan cidda dalkani wax u qabatay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa dalada ruweyda aad baan u salaamayaa runtii waa dalad aad u firfircoon wax qabad badan leh aadna aan ugu faraxsanahay maanta inay haweenihii Dar es Salaam isku raacaan inay midoobaan oo masiirkooda ka taliyaan maanta waxa lagu tartamayaa oo mustaqbalkii wadanka waa masiirka ummada waa go'nistaaga Soomaaliland ee wax kale lagu ma tartamayo Dar es Salaam iyadoo dhan meel bay tahay waa la wada ogyahay waa xisbiga kulmiye waxay taageersantahay mujaahidkeena Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga kulmiye runtiina waxaan filayaa mujaahidku inuu halkan ka soo jeedo oo maanta degmadu tahay ta sharaxan iyadu maanta degmada sharaxan gobolka Hargeysa sharaxan yaani arinka doorashadu ma arin iska ciyaara waa arin taaban iyo mustaqbalkaaga shakhsiga mustaqbalkii caruurtaada waxbarashadii caruurtaada mustaqbalka Soomaaliland dhamaantiinba marka waxa waajiba waa in la wada qaato kaarka Cabdullaahi Maxamed Faarax Cabdullaahi Raashi jirfiisha ka caalamiga kalsan degmada Dar es Salaam oo qoyska ka beegan magaalada Hargeysa.